dadweynaha ku dhaqan deegaanka Galoolay oo ka tirsan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa eedo culus u jeediyay Ramaax Cali Haysto ay ku eedeeyeen inuu boob aan ku hayo beero deegaankaasi ka tirsan, iyagoona sheegay inuu goob ka mid ah goobahaasi ku lahaa mashruuc kooban balse uu doonayo inuu beero aanu lahayn ku darsado mashruucaasi. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi baaq culus u direen maamulka gobolka Saaxil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyagoona ugu baaqay in arrintaasi faragelin lagu sameeyo lana soo kala gaadho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joogno oo ah in beero nalaga qaaday, waxaanu ka cabanaynaa ninka Ramaax la yidhaaho oo naga qaaday dhul fara badan iyo beero fara badan, ninkaasoo lagu soo duulay degmada Sheekh oo substation noqotay la shaqaynaysa, halkaasoo aan wax allaaliy wax iskaga kaa tiri jirin oo awoodu noo sheegtay iyo in barasaabnimo. Waxaanu halkan ugu gudbinaynaa cabasho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Saaxil, ninkaa haddii nalaga soo gaari waayo inuu kiyaayu kaba halkaa waxa ku daadanaya, dad baa ku dhimanaya, ninkaasoo cagajugloo nagu haya maalin walba askar baa naloo soo diraa, waa nala xidhxidhaa. Calaamadaha iyagii waa kuwa iyo dhulkii nalaga qaaday imi kale intii ugu dambeysaba nagu haystaa. Dhulka waxaa weyn 4 sannadood ninkaa Ramaax la yidhaahdo tuulimaad buu nagu hayay imika muddo 6 bilood ah. Wuxuu naga qaaday beero aad u fara badan. Waxaanu codsigaa u direynaa cid dowladda Soomaaliland madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka gobolka Berbera iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddii arrintaasi degdeg wax looga qaban waayo waxaa kaga ka imanaya mushkilado fara badan. Labo qarab baa isku dhacaya, sidoo kale waa ninkan waa tabshid. Tabshidka haddana laga soo gaadhin waxaa loonahay in ninkaana laga soo gaadho. Waxaanu ka cabanaynaa sida ay nimada horeba sheegeen ayaan la macahay aniguna. Waxaanu nahay dad beere ninka la yidhaaha Ramaax ayaa nagu hayo weerar oo naga qaaday beeri. Waxaanu doonaynaa in aan dowladda waxaanu ka cabsanaynaa inay naga soo gaadho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cidii kale ee lamida iyo barasaabka gobolka Saaxil. Waanu u cabanaynaa inay naga soo gaadhaan. Haddii kale waana laga soo gaadhi waayo iyaga iyo shirkadaha wax ka iibsanaya uu ninkaas wax ka iibiyey ee cagafyada iyo cagajugleynta nagu wada hana laga soo gaadho. Haddii aan sidaa degdeg wax looga qaban anagu waanu ku shiriirina oo waa ku dagaalamayna. Anigoo tuulada Galoolay ka hadlaya oo hooyooyinkii Galoolay ah, waxa aanu ka cabanaynaa maanta waa ninkaa Ramaax, waa nin naadeerkayaa, waa nin nala dhashay, laakiin waxaan anaga noo muuqda isaga uma muuqdaan. Agoomihii dhulkuu leeyahay cid kuma haysato, laakiin waxa weeye dhul daalaca buu doonayaa, agoomuu kicinayaa, uuna barakiciyay ninkaasi. Ninka waxaan doonnaa wixii na danaynaya ninka inay naga soo gaadhaan. Oo tal kale oo dowlad leh oo shicib leh, wixii maanta weli Galoolay waa maalintii koowaad ee Galoolay TV ka hadasho. Ninka wixii na danaynaya ninka ay naga soo gaadheen iskama aan qaban karo way, laakiin waa nin naadeerkaya, laakiin anaga waxa noo muuqda isaga uma muuqdaan. Ninkaasi waxa weeye ishuu nagu haya degmada Sheekhna waanu ku cabanaynaa, oo isagu uu wato bireys ragay ka tiinad bay ku xidheen, inamadayadii waa la ka tiinadeeyay, sharciga uma sinna, Ramaax baa wata, waa naloo soo basbaaseeya sida faqashta guryahayga galaan baa kugu dhay qor nagu baadhaan. Waxa weeye hana la ka qabto oo dowladdu gacanta hana soo geliso oo odayaashu gacanta hana soo geliyaan oo arrintaas si dhaqsalaha looga soo jawaabo. Waxaa laga soo jawaabaynin rag iyo dumar waan ka simannay baan hudh wixii dhacana shaqo kumalihiin. Ilaahi Ramaax, ninkaasoo galimaad nagu haya oo agoomaha booba oo dhulboob doonaya, ninkaasaanu ka cabanaynaa in nalaga soo gaadho. Kamana aqbalayna, waanu iska celin haddii uu na dayn waayo. Dowladda Sheekhna way kula socotaa. Waxaan u cabanaynaa maamulka sare ee madaxweynaha barasaabka raggaasaan u cabanaynaa in nalaga soo gaadho. Haddaan nalaga soo gaadho wixii dhaan shaqo ku badhin. Kaga cabanaynaa dhulboob iyo caburin iyo cadaadin. Dhul agooma leeyihiin, dhul dad itaal daran leeyihiin, waa bayaashood ku dhinteen oo ku aasan yihiin ayuu dhulboob ku sameeyey. Markuu ku sameeyey waxaan ku yidhi wixii u kacaa ee dhulka wax ku lahaana wuu xidhay, wuu figeeyey, wuxuu u diray jeelka, wax halkoodu ku figeeyey, wuu soo ashkateeyey, wuu qabqabtay, lacag buu ku qaatay, Sheekh buu nala kaashado oo isaga la socda. Waxa weeyaan nalaga qabto Sheekh baan naan ahayn oo naan doonayn waxba nalmoodi arrinteeda la soo farageliyo. Dowladdu ha soo eegto. Waxaan u cabanay barasaabka madaxweynaha
wixii danaynaya ayaan uga cabanayna. Waxaanu ka cabanaynaa ninka la yidhaaho Ramaax. Waxaanu kaga cabanaynaa waxa looyo ninkaasu 24 saacadood intuu dalkii naga qaaday. Intuu dalkii naga qaaday uu jalboob nagu sameeyey, uu doox iyo banaanba uu boorin ragga ka diray, uu banaanka maryan lacag kaga qaaday, uu dowladda Sheekh joogta wixii Sheekh joogana uu yiri anigaa lacag leh, lacagtaydaa dhulka iigu xoreeyay yiri. Haddabana gabal dhacayo waadriyo reer Sheekh, dowlad baa nagu jirta oo niman hubaysan baa nagu jira, habeenna lagama dhammaado, maalinna lagama dhammaado. Waxaa nalagu hayaana waxa weeye sharci darro, waxaanu ka qaadnay iyo wixii leeyay iyo waxaanu ka haysanay midna ma jirto. Wuu naga xoogroonyo, lacag buu noogu saamay, lacag buu raggayaga iyo milkayagiba ku qaatay. Ninka waanu ka cabanaynaa, cabasho aad iyo aad iyo aadabaa nooga cabanaynaa. Oo degdeg ah ha nalaga soo gaado oo ha nalaga qabto. Wixii aanu u cabanaynaana waa dowladda, shirkadda afka la yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynaa ee gabada ka wado ee dhulka iibsatay, waxaanu leenahay lacagtiina meel xaaraan ah oo laysku haysto hagelinima. Waxaanu ka codsanaynaa inay ka joogto dhulka laysku haysto xoogga ninkaas ku qabsaday. Sidaasaanu taaganay bara saabka hadday tahay iyo hadday Soomaali leen tahay, magafkaasaanu taaganay halanay qabto ninkaa. Geesta kale mar aanu isku daynay inaanu Ramaax Cali Hayste wax ka weydiino eedahan ay u jeedinayaan dadka deegaanka Galoolay, ayaan inoo suuro gelin inaanu helo Maxamed Cabdillaahi soo fariiste Star TV magaalada Berbera.